وزير وزارة وح برشاد ياسين اسك سومالي لان احمد محمد ديري احمد تورنو ايا مركي وغو هريسي كهالي كوفسيقا كود عاي عاوير او كميدا هايد عرور تا كوچرتا حرون تاقو ما هرقيسا وحو تلمامي نهرين تاسي لسياسي ديي وزير احمد تورنو وحا وسوجي دي حسبيادا معارض كا يدد وشيغيني قربو چوغي هين وانو مقع دامين او دعدادان كهالي انا يلاليان قرن مدا ودن كا يشرف تا عرور تا كوچرتا حرون تاقو ما هرقيسا وحا لبودا مغش وحالي دم ضد غرب سرطان اليوم محلك حنون بكفايد استا وح كم ضد كاس حزبية ضم عارض كا حزب جم عارض كي تمر كي ضد كيس بهاي وضح ولا تو وأركع عرور ضح سيتو ما ينو شير شرايط غبطا ويلا هذا بلاجا كوير ضح سيتو تولد دبا حبقة ما هو يدي مسوي ركاس وقف طور تمر كدمع العنانة وح كاجا سيدرن تعيد ما تكذا ياشا العق بي عرين ما اللو يتو انت الدبيا دعا ما اللو يتو حد عاي حالة دو عرو ير هو اللي با نغم بينو اللي نهي داد اسلام بينو نهي انك استود دي دبي قسكو دا ميديا هاي هادنا مركو عرو ري هاي هو اللي با انان تحينا ويكاسي حق دوتي داد ووينو مسؤولين هاي تري او قربتشو ورقي دور بالي ايا مركو قفكو شكادا لغا بدرون بو كوا دين بسم الله اله اينا دين تكبح qaar ma khayaabi wallahi ina halka gaadaan oo maali walba jaraaidka iyo facebook heblaaye yar inna lillah waxa weeye qofka privacy si xitaa meel la xajala ka ahayn markuu inta dambi ugu dhaco ama uu inantayda yar ku dhaco ilaahay uma keeno ama uu inantina yar ku dhaco ilaahay uma keene dabadeedna magaceeda la wareejiyo ee facebook lagu qoro qofka ma la xajala ku jirta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay baynu ka magan bal qofka la dhajoogay ilaahay baad ku dhaarsay baali walba facebook ku soo qoriya bu cid mu arag cid uu dambiga ku dhaceen mu arag jaraa'id ku ka arkay qof ay saaxiibi aan xarunta agoomaha hargeysa maamulkiisu tamar iyo taag baa wax isugu geysay hadii habeen waxa ku saxta waxay haysa xaruntaasi 400 oo caruura oo 288 ka mid ah aanay waalidkooda qoon marka waxa dadka halka ee Soomaaliland ku ceebeynaya xaruntaana ku ceebeynaya ma inay caruurta mustaqbalkooda ka fikiraan baa oo sidee inuu nidaahnaa guriyo golaha wasiirada waxa lagu discuss kareen maalmo dhan guriyo xageen u keenna sidee baa mustaqbalkoodu noqonaya sidee baa waxay ka faa'iideysanayeen dawa waxyaabo xanuun badan oo marka dareen marka anigu aan binaadu inaan baa isku bay beer dhaxdara wixii isku gubay intu yara guursaday baa lagu yiri wareede waa adigu de addresskaagu halkii addresskii Soomaalidana wuxuu noqday in hebel hebel jaamac faar xirsay intii markii la weeyay baa lagu yiri warde waa doqirso wixii siiri war kaaga yare mina soo dhibkaas oo kale heli maayo loodan maayo war dadkeenas waxay u baahan yihiin waa dadkeenii waxay u baahan yihiin gurmad laakiin uma baahna qof intu isagoo ingiriiska jooga oo waliba language uu ku qoriyo murugada iyo baroorta uu ku qoriyo su'aal la wad ceebeynaysa ilaahayna ilaahayna uu kula xisaabtamaya dadka caruurta ay raadsaa uu ugu tabanaysa anoo kula xisaabtamaya aad magacooda naadinaysa baalin walba aad waxba u tarin waxa kaloo ku damqaya oo caloosh ka xanuunsan marka aad aragto qof adigoo sidaasa haddana aad ku soo jeediya oo kolba yiraahda een meel heblaayo PCR ma yaalo ambalaaska way jabtay markaasaa waliba uu sawirka u dhigaya in dalka aad meelaha qaarna la xijaala ka hayso waraxaas waa wax laga xishoodo oo gobnimada ka baxsan nolosha haday gobnimo weydo iska daa wax kale sida aad u socoraysa gobnimo u baahan jaamac Salebaan Umar Bulsha TV magaalada Burco.